kani waa haradiga gaariga qarxay sidana loo sheegay waxaana waa gaari nooha ah ciidanka amniga oo celiyay ayaa sababtay in ugu dambeeyay halkan uu ku qarxo waxa uu sameeyay oo burburkii gaarigan uu geystay kamida in mootadan oo sidana loo sheegay dad ay saarnaayeen rakaab iyo qofkii waday waxyeelo gaartay waxa kale ku jira gaarigan noohada ah waxa kale kamida gaarigan kale isaguna ah waxa loo yaqaan caasi ama hoomaysi Soomaalidu u taqaano gaariga sida ka muuqata burbur xoogan ayaa gaaray oo dadkii saarnaa oo halka lagu rarayay waa uu sameeyay waxa kale oo isla saameynta kamida mootadan kale oo iyadoo dad kale ay saarnaayeen sida nala sheegay waxa ka sii xageeyay mootooyin kale oo uu sameeyay qaraxani waxa uu qaraxani ka dhacay isgoyska Axis Control ee magaalada Muqdisho gaar ahaan Axis Control afgooye ciidamada amniga waxa ay sheegeen in 4 askari ay ku dhaawacmeen oo uu ka mid yahay askarigii celiyay gaariga isqarxiyay waxaana la sheegay in soo istaagay bartan lagu baaro gaadiidka uu diiday inuu istaago dabadeedna uu soo tuuray waxyaabaha qaraxmid kamida askari rasaasiya ayaa gacanta ka go'day sidana loo sheegay waxa kale uu dhaawacmay 3 askari oo kale sidaas waxa sheegay sargaal ka tirsan booliska oo aan taleefanka kula hadlay waxyeeladu waxa ay gaartay burbur hantiyadeed iyo mid nafeed inkastoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda qasaaraha ka jira halkan oo la xiriira dhaawac iyo dhimashada ilaa iyo hadda tirakoob lagama hayo dhanka booliska iyo sida oo kale laamaha caafimaadka oo aan ilaa iyo hadda wax jawaab ka soo bixin gub jooga oo qarax ka badbaaday ayaa nala hadlay waxaana uu sharaxayaa qaabka qaraxu uu u dhacay iyo indhihiisa waxa uu ku arkay ayaga waa Saciid Cali Aadan waxaan arkay baabuur bicliyana anaga anagoo baabuurka rarayna hal mar xabada bilowdeen xabadii markay bilowdeenna waa kala cararnay guri lagu dhow gaariga waa ka cararay guri lagu dhow aan istaagnay oo anagoo badan aan galnay abaar kadibna qaraxa dhacay gaarigiina oo gurigiina waa lagu soo dumay waxyeelada sidoo kale waxa ay gaartay dad badan oo shacabka sidana loo sheegay waxaase sida ciidanku ay sheegeen nasiib wanaagu ahaa in xabadii ka horreysay gaarigu inuu qarxo taasina ay keentay in shacabku ka didaan isgoyskan mashquulkii ka jiri jiray isgoyskan ayaa yaraaday kadib markii horey loo dhagax dhigay waddadan oo xiriirisay Muqdisho iyo Afgooye oo Axis Control laga dhagax dhigay dabadeedna dhismaheeda la bilaabay Cali Aadan Muumin goobjoog Axis Control Afgooye Muqdisho